waxaa maanta la soo gabagabeeyey kala fadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Borama kaasi oo socday muddo 3 maalmood ah. Gudoomiyaha degmada Borama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay soo afmeerida kala fadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Borama. Waxay noo soo idlaaday kala fadhigii labaad oo socday muddo 3 isha oo ka soo bilaabmay 13kii bisha maantana dhamaaday. Saddexda cisho oo ahaa saddex cisho oo shaqo adag oo golaha deegaanka hortaalay. Muddadaasi aanu fadhinay waxaanu fadhinay sidii aanu u soo dejin lahayn hawl maalmeedkii aanu ka hawlgeli lahayn muddada soo socota. Waxaanu ka hawlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii. Xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen, taasi oo aan doonayno aan filayno inuu dhammaado 2-7 soo socota inta bisha ka hadhay in xoor hoosaadkii golaha deegaanka degmada Borama uu soo idlaado, goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay dhaado. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku sameynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada. Waxaa kale oo noo qabsoomay Ilaahay mahadiya inaan sameynay kala xulashadii mudnaanta. Waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3 bilood soo socota iyo muddada 6 bilood soo socota wixii aanu qaban lahayn ka gola deegaan ahaan, waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhisno wadada halbowlaha ah ee Borama dhex marta Taharawa Road ama Main Roadka ama number 1 la yidhaahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 9-10 inaanu dhisno. Waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu sameyno campaignis lagu qaadayo in qashinka la ururiyo. Waxaan dardargelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha publica ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa. Waxaa kaloo doonaynaa maadaama lagu jiro xilli roobaadkii inaanu banayno dareenaysiyada iyo meelaha biyuhu ay maraan, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan layrarkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloo samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay yiraahdo. Dhanka kale, Maayir Baradhe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay tayeyn doonaan shaqaalaha dowladda hoose si ay bulshada ugu adeegaan si hufan, isla markaana wax laga bedeli doono dhismayaasha dowladda hoose ee degmada Borama. Waxaan doonaa qorsheysan 3 bilood inaanu ku samayno tayeyn iyo dib u habeyn xarunta dowladda hoose, oo dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon. Doonayna inaanu tayeen u samayno, tababarasiino si ay hawl maalmeedkooga ugu fududaato, ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan. Sidoo kale, duqa degmada Borama Maxamed Baradhe ayaa waxa uu shaaciyey olole nadaafadeed oo ka qabsoomi doona degmada Borama. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u cilaamino inaan sabtida haddii Ilaahay yiraahdo doonayna inaanu samayno kambeynkii lagu ururinayo qashinka. Waxaan bulshada u soo jeedinaynaa bulshadu la shaqeynteedu waxay kaalin muhiima ka tahay fulinta hawsha dowladda hoose idin hayso. Haddii ayna bulshadu qaybteeda qaadan, aanan anaguna doorkayga qaadan, magaaladeenu noqon mayso magaalo nadiifa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala Current Account, Saving Account iyo Investment Account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
قيمة هذا الشباب كحرنا وشركة حلك هذه دهبشيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وادهبشيل دهبشيل جروب